كرون isugu jira ducoyo quraan akhris ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu sameeyay Allah u naxariistay professor Maxamed Usmaan Jawaari waxana kulankan si wada jira u soo qabqabiyay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo jaalada Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala gidan ee bulshada sida culimaadiin siyaasiyiin isugu jirta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya kulanka intii uu socday waxaa lagu gurfiyay taariikh nololeedka Allah u naxariistay professor Maxamed Usmaan Jawaari wasiirada iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay kulankan ayaa ka hadlay taariikh nololeedka Allah u naxariistay professor Maxamed Usmaan Jawaari qof marxuumka ah markuu dhinto waxa uu u baahan badan yahay waa duco duco wax maanta waxa anfacaya intaan quraanka ay akhriyeen ducada ay duceeyeen oo aamiin loo dhaho intaasaa ugu nafci badan marka ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumka allah u naxariiso allahuma yagfir lahu warxam wacaafihi wacfu can waakrim nuzulah wawasic mudkhalah waansibhu bilmaai waalthalj wanaqihi min alkhataaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas runtii maaragtay sida culimmada ay sheegeen marxuumku wuxuu nooga baahan yahay hadda duco un keliya marka aad iyo aadan idinku mahadcelinaya waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca qoyska iyo ehelada safiirkeena safiir Jibriil iyo howlwadeenada safaaradda iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed oo runtii qabanqaabada munaasabadan lahaa saaxiib gaar buu ila ahaa waxaan wadaagnay shaqo wadaag baan ahay lawyer ahaa lawyernimadana waxaa waay culamaa ul fiqh halkan joogtay ninka caalimka markuu cilmiga ku dheerado oo fiqhiga aad ugu dheelay faqih hal dhaha dhinacan kale qaanuunkana waxaa la yiraahdaa jurist marka asaga labadiiba wuu isku darsaday diinta aad buu u garanayay macalin diintu wuu noqday waa nin aad u jecel buu ahaa qur-aanka inuu akhriyo in wax badan akhriyo marxuum Maxamed Usmaan Jawaari guddoomiyaha hore ee Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya kulli aan aqoon baan u ahaa intuu ahaa guddoomiyaha waan xadiri jirnay markuu noregu imaan jiray meesha hotelkan sankara ayuu jeclaa marka xariir oo maaragtay dowli ah waana waa xildhibaan mandheera iyo gobolka mandheera hodsanka ah marka waan tashi jirnay kuley marka inuu yahay nin nationalista nin africanista oo maarata soomaaliya jecel waaye muuqatay marka ilaahay u naxariisto allah u naxariisto walaalkeen Jawaari wuxuu ahaa muwaadin soomaaliyeed wuxuu ahaa oday soomaaliyeed wuxuu ahaa wadani dhaba wuxuu ahaa nidaamka soomaaliya maanta ay ku shaqeyso ninkii didibada u aasa runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay ducadan loo sameynayo professor maxamed shaah usmaan jawaari dadkii taariikhiisa ka shaqeeyay guddigii u taagnaa inay hooshan qabsoonto uu ugu horeeyo safiirka soomaaliya ee u fadhiya dalka kenya ambassador jibriil abdulle runtii waxaan leeyahay jibriil uu kaalin mug la qaadatay waajibka ay qarana gudatay allah ajar iyo xasanada ka siiyo ilaahay ha ka abaalmariyo professor maxamed shaah usmaan jawaari qabrigiisa waasac la hooga dhigo waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan ee buuggii tacsiyada ee ka furnaa safaaradda soomaaliya maalinta isniintu soo xirmi doonaa shaqaalihii iyo howlwadeenadii safaaraddu ay shaqadan u wakiilatay anigoo afkooda ku hadlaya waxaan u mahadcelinaa mahadcelin ballaaran u mahadcelinaa kana markhaati kacaynaa in safiirka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dalkani kenya mudane ambassador jibriil uu waajibaadkiisii qaran gutay laa shukra cala alwaajib ilaahay subxaanahu watacaala waxa ugu baryaynaa sida waajibkan uu istaagay munaasabadan aadka u qiimaha badneed ee maaragtay intaasoo diblomaasiyadeed ay maaragtay safaaraddan isbuucan oo dhan ay maaragtay meel la kala istaagaysan jirin ilaahay kasoo uu suurtageliyey inaan ugu mahadcelino
ودم بين دنجرها الصومالية أوفر يدال كان كينيا أمبارسدر جبريل عبد الله إبراهيم أجاكها لتاريخ نولاتك الله نحرس تي بروفيسور محمد عثمان جواري أستاذ جواري قف كسا كهدلي تاريخ سال سقر حبض الله الشيكي كمان نقرأ تاريخ ديسا وحمهم أحلى إيشي إنه جربوا قبيعة أو كتجي الله نحرس تي بروفيسور جواري وجب جباء وعرجينا بوجاس ولكي سوى الله إيشي وحن رجينا واحدا إنه هذا عاوة الله شيعي، إيه واحدا إنه يماد دونه بوجا سنة كجير دونان أو متخانة تاريخ ولا قديك دونه، وحن أدو عصنا يا مركلة إن دتكينان عاوة الله جو يكملان تخفوتوس كداونة سه سوماليات، إن أدو عينه أبين جماعة، إن أدو عينه إلهي وبرينه، إن إلهي سبحانه وتعالى دعائنا وأقبله، إلهي إن الجنة كورابيو، وحن كلون أيضاً التعسقاس ودرنا فم الكيسة مروة تعسيه واجب على عي مرنا وحلنا هاي وعكفر عدين كقنا عدين إذا كنا والله دمنا يا إن أبيهن يا ووجين يا ذيركين والشرف يكرام وقتكم مدرسة مالية لحاله قتري إن كقنا عدان ومدرسة مالية إجعل خاص وقبتي حصوص خاصة ولا ذاهي عن أيام لا هاي سيد علي عبد محمد شاب التي في مجلة نيروبي عاصمة دلك كينيا أبك الدهب بلاس واللوجو سميه هب كيوجو عشر سنة وحد هذا هالميل كودي هلي كرتا لما أنا دقيقة الدهب شيل جروب هذا جو استعماله يا أبليكيشن كدهب بلاس وادقيقة ديرات اللوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو دهب بلاس هب كيوجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا